saraakiil ka tirsan <imitation> ciidamada milatariga soomaaliya ayaa booqday furimaha dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwooda ku sugan maamulka koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan gobolka bay oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan kuwaa si oo al-shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi oo qaarkood kala go-an kormeerkan waxaa horkacayay taliyaha howlgelinta ciidanka qaybta lixdanaad ee xoogga dalka soomaaliyeed gaashaan la dhexe xasan aadan yarow iyo saraakiil kale oo ka tirsan milatariga soomaaliya saraakiishan ayaa meelaha ay tageen waxaa ka mid ahaa taliska ururka afartan iyo toddobaad guutada sadeedaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasi oo difaaciyo waaweyn ku leh deegaanada gobolka bay ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo qaybo ka mid a ay ku sugan yihiin al-shabaab sidoo kalena mararka qaarkood ay ka dhacaan falal lidi ku ah ammaanka deegaanada maamulkaasi xubnahan ayaa goobuhu ay tageen waxaa ku sugnaa madaxda ururka afartan iyo toddobaad iyo dhammaan askarta oo ay halkaasi saraakiishu kula hadleen sidoo kalena lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan howlgallada wejiga labaad ee ka bilaabanaya deegaanada maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya sidoo kale askarta ayaa la faray inay adkeeyaan difaaciyada maadaama uu bilaabanayo wejiga labaad ee hawlgalka ka dhanka al-shabaab oo halkaasi madaxweynaha maamulka koonfur galbeed uu kal hore ka sheegay inay ka bilaaban doonaan maamulkaasi loona baahan yahay in la abaabulo shacabka deegaanada maamulka koonfur galbeed dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasi oo deegaano qaarkood kala wareegay al-shabaab iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee dagaalka ku garbinaya ciidanka dowlada soomaaliya ee ku sugan jiidaha hore ee gobollada dalka cmruxintitwaad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskrayb dhahdo janaalkeenna youtub adigo bartilmaamaydsanaya city somali tv anredio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya